بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. هلك وحنك قلنا حلقة النشانات وقصة بسنايد موضوعي أنك أذليني وخوارجته. حلقة إننا وحن كوب الله بنينا ماشي إنو جوكتي وحديث كي نبي عليه الصلاة والسلام وكسي في من كان خوارجته إن إدتك إسلام كأدي ليان كوا قال دانا أي كتغ هيان دينتي إسلام كان أي كر الدوبين أيكو كوكا لما حكميي دكي مسلمين تاها وفكرة دودا أن آمن سنين سيداس أحاديث النبي البعدي عليه الصلاة والسلام وحيابها وقوة وين وعلامات كود علامات كود كمدة أي نبي تحي أحاديث بدن وكت المامي وحاوية مركا وحاوية فلا ردي يو حمين با وحاوية فلا با اي ليتان ان اقوى اقوى مدحسناي وقوه الرئي ايكا واساس كودبا اسكال هايان ان النبي ان عليه الصلاة والسلام كوري مادين وحكم كيسيوه قانسان ديدين نجي لديه ترى حرغوس نبي عليه الصلاة والسلام أيوه رديي أمر كيسي فعل كيسي أيوه كريمت حكم كي أو حكم يبو كل رديي ونبي يرمى حكم كاسي حكم عادلة ما هم نبي قال إنه الصحابة قبل كود أيوه قيب شيء ذهب سيد عليه الصلاة دري أردول كان يمنطق وقدري مركز أن كان وكأجير النبي عليه الصلاة والسلام عدل سمين ما يسيد إله رسول كيس عدل سمين يا رسول الله اعدل فإنك لا تعدل بك عدل سمين عدل ما سمين يسيد مركز أمر كي النبي إنه رديي حكم كي النبي كوريمت جوبنا أو النسبيي إساقنا مركز وزلت وسيني هاي تاسع بردي وقفي لما مدى ساقو فلان يعني دباتيو النبي قال قبري ماذا وحيه الذنب وين بيها حكم كيسون الردية الذنب وين بيها نسأل لها سلامة والعافية إله من سؤالنا إن وحى سوكرة إنه نقع في ماذيو أنك هي أهل دينا لما أنتو تاسي له من كما قنقلنا وعيري ننكي يعني الشيخ الذي ترى ابن هبيرة حديثك نبي يري سبق الفرث والدم وحاكس جنب يري إن قتال كلا لدق على مقالة خوارجتا أي كأول إنما بدن تهابا قال هذا لدق على كيف بدعا داس خوارجتا لدق على ما أولى بوي قال هذا لدق على كلا لدق على كاسا كأولى سمي وأيوه حكمة كسوغان وحاوية دقال كلالا دقال لما خوارجتا وحا كسوغان بير حفظ رأس مال المسلم إسلام مالك إسلامك رأس مالك إسلامك حفظين تيسا كسوغان بير لدورة والله غير عليه قال هذا إيا أهل الشرك قال دقال لكودنا وادالا بالربح بوي فإذا لدر بيا أولا الرادين يا ديرالا مركا ربح دربك waxaa ka oolinima badan buu yiri in raasumaalka islaamka la ilaaliyo oo islaamkii la difaaco oo dadka ku gaalima xugmina laga difaaco lala dagaalamo kaasaa ka oolinima badan buu xadiidka marka waxaa ku sugan digid laysaga digay xadgudubka diinta lagu xadgudbo cibaadada in lagu sameeyo masalan ba tanadduc oo kale oo qofku uu sameeyo wuxuusan u waadi karinba أو ضدك كحن بارا وحي سنوادي كريم
waayo diinteennu waa diin sahlaah oo fudud weeye oo samxaa weeye. aad iyo aad ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay diinta dhexdeeda ma uusan yeelin xaraj iyo dhibaato, wax idinku ah lama yeelin baa la yidhi. iyada dhan waxa weeye sahlo, sidii nebigu yidhi ina diina samx, waa samxo sahlan iyada dhan, waa nasiixa iyada dhan, iyada dhan waxa weeye khayr meelidba. marka waxaa kaaga digahayaa xadiidkaasi quluga dayaanada yacni lagu xadgudbo oo naftii lagu xambaaro waxaan loo idmin oo sharciga uusan u idmin, taas ayaa xadiidku ka digayaa. shareecadeennu waxay sifayday inay diinteennu sahlanta oo samxo tahay. gaalada ayaa waxaa la amray, dadka muuminiinta la amray inay ku adad akaadaan, laakiin dadka muslimiinta dhexdoodu inay isu jilicsanaadaan baa la faray. kuwana marka waa cagsiyeen bidcadii, islaamkiina ciriiri iyo daqdi bay saareen, ayagkii bay ku gaalnimo xukminayaan oo laynayaan, gaaladiina way iska fasaxeen oo samxo bay siiyeen. marka iyagu way cagsiyeen oo way bedeleen sidii diinteennu ay ahayd, cagsi bay ka dhigeen. dadka muslimiinta markii ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayasa isugu naxariisanaya, ruxamaau baynahum, dhexdooda kuwa isu naxariista isu dhimrinaya waay, gaaladana kuwa ku adag wey, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, marka islaamkii bay ku adkaadeen, gaaladiina waa u naxariistay kuwaana, waa cagsiyaan arrintii. nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu xugmiyeyo, wuxuu ku xugmiyey meel alla meeshii lagula kulmay in lagu dilo ayuu ku xugmiyey. wuxuu ku yidhi xadiid imaamu muslim kitaabka saxiixa muslimka uu ku bixinayo, faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. markaad la kulantaan dile, buu yidhi, waayo dilkooda ajar baa ugu sugan qofkii dila maalinta qiyaama, ajar buu ka helayaa dilkooda, buu. marka meeshaad kula kulantaan, riwaayo kalena waxay ahayd facaynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meeshaad kula kulantaan ku dile, sidaasuu riwaayo kalena ku yidhi. imaamu nawawi wuxuu yidhi xadiidkan laftiisa markuu sharxayay, xadiidkan haadaa tasriixu biwujuubi qitaali alkhawaariji waalbugaat wahuwa ijmaacu alculamaa, xadiidkani wuxuu ku cad yahay buu yidhi dagaalka khawaarijtu inuu waajib yahay, dagaalka lala galaa inuu waajib yahay ku cad yahay. kuwa bugaadda sidoo kaleeto oo bugaaddu waxa weeye hadda sidaan soo sheegnay imaamka caadilka kuwa korkiisa ku soo baxo la dagaalamaa bugaad la yidhaah, ayagana dagaalkoodu waa sidaasoo kale, waa lala dagaalamayaa markay yacnii midnimadii islaamka ay kala jeexayaan, dagaalna ay la soo galaan oo ayagii ay la dagaalamayaan islaamka ahaa, waana ijmaac culimmadu waa ku kulansan yihiin buu, culimmadu waa ku kulansan yihiin buu. markii ay ku dagaalka bilaabaan ahlu bugaad waa lala dagaalamaya, dilkooduna waa bannaanyaha, dhiiggooda inta lala dagaalamayana hadur weeye, xoolihii ku dhinta dagaalka dhexdoodana hadur bay noqonayaan, oo wax loo sheeganahaya kuwa waxeeyey ma jiraan. marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa bannaanaanshaha ay bannaan tahay layntoodu, meeshii lagu arkay in lagu dilahayo, taasaa xadiidkaasi tilmaamaya. xadiid kale uu warinahayo imaamu albukhaari laga wariyey sayid cali radia allaahu canhu waardaa, wuxuu ka sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas buu wuxuu yidhi idaa xadadtukum can rasuuliillaahi sala allaahu calayhi wasalama xadiidan fa wallaahi laan akhira min alsamaai axabu ilaya min an akdiba calayhi, wuxuu yidhi haddaan rasuulka xadiid idinkaga sheego ilaah baan ku dhaartee samada inaan ka soo dhaco oo aan sidaa ku baxo ku dhinto, yaan ka jeclahay inaan nebiga xadiid uusan dhihin inaan idhaahdo waa yidhi samada inaan ka soo dhaco dhinto, saasaan ka jeclahay buu. marka waxaan ii sheegayo xadiidka nebiga idinkaga sheegaya sax weeye, waa naqli uu ka soo raray marka nebiga. haddii aan yacni dagaalka aniga ee nimankan khawaarijta noo dhexeeya aan ka hadlana, hadda kaas fainalxarba khudca buu yidhi, waa dhagar dagaal, marka kaas iska kay jira.
ayuu yiri. Laakiin xadiidka nabiga haddaan idin soo qaado inaan been ka sheego, waxaan ka jeclahay inaan samada ka soo dhaco sidaas hawada aan ugu googo'abi. Marka waa xadiis dhab ah ayuu nebiga ka warramayaa. Markaas buu wuxuu yidhi, innii samictu rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul sayakhruju qawmun fii aakhiri zamaan axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam yaquuluuna min khayri qawli lbariya laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramii fainamaa laqitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaam. xadiidka imaamu albukhaari iyo kitaabkiisa saxiixa ku bixinaya wuxuu yidhi sayid cali, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya, waxaa soo baxaya qoom aakhiru zamankay soo baxayaan buu yidhi. qoomkaas waxa weeye buu yidhi kuwa da'yar ah oo dhallinyaraah weeye buu yidhi, waxa weeye buu yidhi kuwa caqli yar oo sufahaaul axlaam ah buu yidhi. sufahaaul axlaam ayuu ku sifeeyey, waa kuwa sawiraah oo caqli yar oo da'yara buu yidhi. waxay ku hadlayaan buu yidhi qowlu khayri lbariya, makhluuqa kii ugu khayrka badnaa qowlkiisa ayay ku hadlayaan. waaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ruux makhluuqa qowl uu ku hadlo waxa ugu khayrka badani qur-aanka kariimka wey. marka qur-aankii akhrinahayaan kaasna waa la yidhi, qur-aankii ayay akhrinayaan halkaa dhuuntaa ma dhaafayo buy xanaajirta xanjaradaas ma dhaafayo buy yidhi qur-aanka kariimka, meesha gulgulada la yidhaahdo wey, gulguladaa qur-aanku ma dhaafayo. intaa ka korrayda makhaarijta xuruuftu ay ka soo baxdo ayaa ku kooban. makhaarijtaas qur-aanku ka soo baxayo ayaa qiradoodu ku eg tahay, hoos u guddi maayo, qalbiga gaari maayo. ilaa qalbiga hadduu gaaro waa xibinta hadday qoydo, jirka kaleeto dhan taqwada ilaahay ay ku qoydo asna waa ku qoyaya, waa laga dareemayaa. marka maba gaarahayaba qur-aanka ay akhrinahayaan, qur-aanku ma gaarahayaba, iimaanku halkaa dhuuntaa ma u dhaafayo, diinkii waa ka gudbayaan buu yidhi. yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya buu yidhi, sida gamuunku meesha lagu gano uga gudbo ayay diinkii uga gudbahayaan buu yidhi, kaasay uga gudbahayaan buu yidhi. meel alla meeshaad kula kulantaan ku dila buu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xukumkeedii sheegay, markuu sheegay sifa yacni inay diintii ka baxeen ayuu wuxuu yidhi meeshaad kula kulantaa ku dila buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. marka dilkooda sida u bannaa iyo kugu tusinaya nebigu uu xugmiyey riwaayadan, ajar baa ugu sugan biru maalinta qiyaame, qofka dila ajar buu ka helayaa, ajar buu ka helayaa buu. marka ayagu waa kuwii ku soo baxay sayid cali khalaafadiisii oo la dagaalamay, sayid calina waa laayeen zamankii. markaa asxaabta waaba isagoo yacni aakhiru zamanka ay soo bixi doonaan waaba iyadoo looga jeedaba zamanu saxaaba, sidaas ayaa culimmada gobolkood dhahay. zamankan nebigu uu yidhi sayakhruju qawmun fii aakhiri zamaan waa zamanu saxaaba ragga gobol dhaheen. qolana waxay dhaheen maya aakhiru zamaanka waxa weeye aakhiru ra'si lmi'ah, mi'adii yacni qarniga asxaabti joogeen aakhirkoodii baa looga jeedaa. intaas dhexdooda ayay soo bixi doonaan, waana soo baxeen, waayo waxay soo baxeen yacni mathalan lixdan sano ka hor bay soo baxeen. intaanba yacni asxaabti nebigo joogaan ayay soo baxeen. marka waxaa lagu jamcinayaa labada riwaayo mathalanba oo yacni qolana tiri waxaa looga jeedaa zamankii asxaabta, qolana ay tiri mathalanba waxaa looga jeedaa ra'sulmi'ah oo qarnigii ayaa looga jeedaa asxaabti joogeen iyo raggii ka dambeeyey. muraadka looga jeeda aakhiru zamankan waa zamanu khalaafati nubuwa baa leh, khalaafadii nebigu intii ay joogtay. nebigeenna hadda khalaafadii ka dambeysay waxay ahayd afartii saxaabi, sayid abuubakar iyo sayid cumar iyo sayid cusmaan iyo sayid cali bay ahayd. marka khalaafada zamankeedii bay ahayd, zamankeeduna soddon sana buu ahaa. ilaa nebigu waa ka xadiidka ku yidhi alkhalaafatu bacdii 30 sana uma tasiiru mulkan buu yidhi,
صدق صنوي يعني بعد يا خلافه كبعدنا الملك ما إيمانه يا بغرتوي إنه غنيسة كبعد يسوي بدل يسامي مرك غسالة خوارجته مرك يصير على لدى قال لما إنه روان وكل دا قال لما خلا خلافه عن أصحابته إنك وجود بيجوها سجى أساس كل دا قال لما يلاقي إنه روان كل لاقي مرك واحد هنا هتصدق يا لما تر مرك النبي بعدي أي هذا قال كاسي مركو نعد سنة كهيت عن النبي بعد يقول أفسد شادي سيدادي لما تم على جو أفسد شادي النبي مركو ولد قال لما يسيد عاد مركو واحد يتصدق في سنة لحد ودا أي أهيد حديث مرك النبي وحيري وكسي في يعني ما كان يهين من دعية حدثاء الأصنام وأن من سن جودي يريهاي حدثاء جمع حديث سن جودي عمر جودا يربى لو جدا وان من قال لي راح وان خبرة هي عقل بدل هاي وحو عدنا كسي دار النبي سفهاء الأحلام عقل ما له هو صور ربي عقل ما له عقوش عقل وليه لكن عقل جودا وحو يهمد هو سيء اللي توايب سفهاء الأحلام بكسي النبي عليه الصلاة والسلام إمام النبوي وحو حديثك وحا لقى فائدة يا أبو وحيابها تثبتك قفك السيئة إنه شيء مثلا بقى عن حق يقصده وبصده كرقة ليه أما السيئة يعني شيء يسوى اللوية فهم كيسة إنه قعر كيسة قدقه وحاكم إذا بي تثبتك قفك أو شيء أو سكدك دقين ورزينه إيه سدق ناشا تأنئة أو أقرأ وحكى له كم ذا بير قوة البصيرة قف قال إنه قوة إليه أو أركت دار قف أركت دار وهي أرجع إليه وهي أرجع نبضنا وحي كي ما نسى يعني عند كمال السن بين ما نسى مرك قف الدء وجاره كمال كيس وجاره يعني دلين أو دلين جاره أفرط صرا وضافه مرك أسوأ كريته يا خبرد إيمانه يسابه وحي كلو كنت ما ده كثرة التجارب خوف إنه التجربة بدل سبي وح بدل امتحاني أو وحياة بدل أصبر برنجي وحي كلو كل ما نسى قوة العقل جا وحياة بها صرنا بيكون اعتماد دابوي يعني مثلا ب يقول ما نسى خوف إنه نقضة خوف ذكي أو كوبا أو حدا يعني وح كوبا وح فهمه وحياة بها صرنا بيكون ما دابوي مرك أنت صار أنا يكو ملبي وحالي عمر مره ودعية حدنا عقل مره وصور ربو يرين أبو عليه الصلاة والسلام حد الوضر تدك كو الرفادي سيوي أنا كو حد دك الرفادي وحيب لبحين الشباب هي لبحين ما قع حديث كي دبغي يا بالنبي قال السفية نبي قال لها يعني النبي قال سو سفية وابا كعرر لها المؤقى لا وحبا أخر سبا يا رعوني بدي انتو إيمانا ديتك أخسر ما يان نبقى يرود دعية قال يراب أيك مرخ ما قد عيب الله بحب الشباب اسمه مقعالي نبقى رب مرخ بسي الشياقي يا وحل له جي إنه مقع في عن الله بحان مقع في عن الله بحان تاسي له جي مرخ أسي مقع حما هريها الله بحيا ونبي وقت المامي واسفها والأحلام بيرادنا عقل قاب ويا أنا عقل لهين وح علمي يا مرح وح تجاربة بدنا مرحب وحي النبي عليه الصلاة والسلام وحي كو قول أيام بوير يقولون من خير قول البرية بوير رواية المرك وحى الإرادة ومخلوبة بالي رواية لدى بقدي مراد وحى ويلوجه ذا من قول خير البرية مخلوقة كي أبو خير كبرنا قول كيسي كو قول أيام تاسالي سيدا سي مرك أي كتابة لرسا مخلوقة كي أبو خير كبرنا وحو كو قوله وحابو خير بدنا القرآن الكريم القرآن الكريم كما كويه بقى القرآن الكريم كه أخرنا يان يعني. القرآن الكريم كه أي أخرنا يان يعني. مركز السوبينا يان يعني. ظاهر كوا ذا مركز قفوا من رعي وحيلين عامدي نك كان القرآن أخرنا يان يعني. آيات القرآن أخرنا يان يعني. حديث النبي أخرنا يان يعني. وأكتورنا يان يعني مركز رومي مودين وأكتورنا يان يعني. القرآن كاس إي أحاديث يا أخينا هي ربك معها ربك معها هي كلفته
waa nusayhi marka waa qoom indhala oo dhegana oo meeshay u socdaan aanba garanayn. Qur-aanka way akhrinayaan, waa ku soo jeedaan, macaanidiisii ma aadayaan oo culimmadii taqiinay aadi maayaan, ra'yigoodii la baashirayaan. Markaasi waxay ku fasirayaan wixii iyaga riwaayadooda ay siiyaan caqligooda, wixii yacnii jacaylkooda uu siiyay ku fasirayaan. Qur-aanka waa loo xiraystaa, mashaakhda loogu xiraystaa, waa la soo naqliya, waa loo waa qofuu ka soo roona axaadiidda, waa sidaasoo kaleeto ka culimmadii ku gaalay wax hugmiyeen. Markaasi leeyay ma gaal baa wax ka qaadanaynaabidee waaba gaale. Idan iyagii waxay ku kallifta inay iyagu yidhaahdaan anaa fasiranaya qur-aanka kariimka, anaa fasiranaya inay dhahaan taasay ku kalliftay. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuxsinuuna alqiila wayusiuuna alficla buli. Imaam abu daawuud ayaa bixinaya, imaamu dabari laftiisu waa bixinaya, nimanka xaqa yacni kalaamka ah ku dhawaaqaya qur-aanka akhrinaya, qur-aankuna dhuuntooda usa dhaafeyn, hadalka waa hagaajinayaa, qiilka waa suubinayaa, ficilkana waa xumaynaya. Hadda soomaynana dadkii caamada waxay leeyihiin qur-aankaan idinku xukumayna, mid baa yacni dadkii ulaynaya dilasaaleed mar goormaa dagaalka joojinaysaa hali dagaalad waa kuwa soomaaliya ka wada, ciraaq ka wada, afghanistan ka wada, dadkii islaamka ah rafaadiyey oo dhibaateeyey. Markaasaa dagaalka goormaa joojiyey mid soomaaliya oo gobolladaa dhexe yacni jooga, dagaalka goormaa joojiyey markaasuu yidhi markii diinta islaamku ay kor noqoto ama shafka xabadu iga dhacday, diinta islaamku oo kor yeelayaa waaba duminaya hoos u fees uu wadaa aasuuleyay inay kor noqoto. Dadkii diintii akhrinayay oo yaqiinay oo yacni diinta fidinayay oo u sababta noqda soomaaliya in la yidhaahdo 100% muslimiin waaye, dadkii bulaynaya oo u gowracaya oo u qalaya oo qubuurahoodii faagaya oo taariikhdoodii duugaya asoolaya diinta islaamka inay kor noqoto ama xabad ugu dhacdo, markaasaan joojina dagaalkoodi. Fiir marka yusiuuna wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiila buu yidhi nebigu, diinta islaamku inay kor noqoto hadal fiican waa hadal run ah. Dadkii diinta ugu yeeraya war diinta aan isu xukun, war diinta kitaabka ilaahay ay leeyihin. Nebiga hadda wuxuu na leeyahay xadiidka noo imaan doona saxiix muslim, yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay, ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeeraya waxna kama ahabu, waxay ka yihiin laba atab, nebigaa ka anfiinaysa waxba ka ahayn. Marka waa yuxsinuuna alqiila, hadalka waa suubinayaa, wayusiuuna alficla, ficilkana waa xumaynayaa. Ficilku waa maxay? Qofkan muslimka soo qabo gowrac sidii xoolihii, sulka ka gowrac qof laa ilaaha ila allahu dhahay. Fiir yaa laa ilaaha ila allahu iyo meelo waa dhaceen. Kelimadii tawxiidka ee dhiigga lagu ilaalin jiray, qofku hadduu ku qowraba dhiiggiisu waa ilaa la ilaaliyaa, xoolihiisa waa la ilaaliyaa, wixiisa dhan waaba difaacaba. Yaa waxaa la yaabray wuri dadka inaan la dagaalamo intay ka dhahayaan laa ilaaha ila allah وأن محمد رسول الله. مركا تاس دهان عصموا مني دماءهم وأموالهم بغير النبي عليه الصلاة والسلام. كلمة دي مركا وح إلى لي جرتي إياك أفتد وح مكا معها كلمة دي سي مركا كحد قد بين مركا سيد نبي دي سيدة وشا كيريا حرم الله مالا مركا أفكا توحيدة يا مركا دوسا أساق رأيي جيسي هيسن أساق هدوسا كرأيي هين وقرأيي sidii xoolihii oo kale aw xumadii xataa binu aadamka ilaahay uu yidhi walaqad karamnaa bani aadam, waan karaamaynay binu aadam, aw karaamadii binu aadam sharaftiisi aw agtiisa sharaf ma taal, agtooda sharaf ma taal, bidcad khawaarijta sharaf ma taal agtood. Mar hadduu isaga ra'yigiisa kasoo horjeesto horow ka khaarijinaya. Marka nebigu muxuu yidhi yuxsinuuna alqiila, qiilka waa suubinayaan, hadalka waa suubinayaan, wayusiuuna alficla, ficilkana waa xumaynaya. Ficilkoodu waa saas islaamka ay u laynayaan, infijaarka ugu samaynayaan, qarxiska takfiirka ay ugu samaynayaan, gaalnimo ay gaalaynayaan, qubuurta ay u qodayaan, u faagayaan, ficilkooduna kaas waaye. Qowlkooduna waxa weeye shareecadan dadka ku xukumayna, shareecadan hirgelinayna, iyadan dadka ugu yeerayna, nebiga saas u sheegay, caamay ha ku sirminina, rasuulkiina raaca, xadiidkiisa akhrista, taasaan idin boorinayna, ilaahu markhaati ka noqo. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid kale ku yidhi uu ku ishaarahaya iyaka iimaankoodu meesha uu joogo, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum,
iimaankoodu ma dhaafayo halkaa xanjarada ma dhaafayo meeshaa nuuxnuuxsataa marka ay cabahaya xooluhu ratigu markuu biyaha cabahayo waxaa la yidhaahdaa jarjara alfaxlu idaa radada sawtahu fii xanjari markuu biyaha cabaya laqlaq muu sameeyaaho dhuntiisa waa dhawaaqaya gululub gululub baa ka sii yeeraysa marka halkaa xanjarada qur-aanka ay akrinahaya iimaankoodu ma dhaafayo iimaankoodu ma dhaafayo sidaas buu nebigu xadiidkaa ku yidhi saxiixa marka xulquumkaas ayaa diintooda ku joogtaa halkaas ma dhaafayso meeshaa ma dhaafayso inta ka hooseyda wax diinaha ugu jiraah ma jiraan qalbigoodu waa faari xadiid kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo imaam muslim uu bixinayo laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum buu salaadoodu ma dhaafaydo taraaqidoo taraaqido taraaqidu haddana waa halka dhuntii weyadu halkaa kalxamaha ma dhaafaydo buri salaadoodu iimaankoodii waxaa layidhi dhunta dhaafi maa salaadoodii waxaa layidhi dhunta dhaafi mayso qur-aankoodii waxaa layidhi dhunta dhaafi maayo idan qalbigoodii waa faaro qalbiguna waa xibintii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ala ina filjasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu buu yidhi jirka ruuxa waxaa ku sugan xibin buu yidhi hadday suubanaato jirkoo dhan uu suubanaanayo hadday fasaadana jirkoo dhan uu fasaadayo idan qalbigoodii inaan qur-aan gaarin salaad gaarin iimaan gaarin baa nebigu tilmaamay qalbigoodii marka waa fasaadi jawaarixdoodii marka fasaadkii bay samaynayaan dadkii qalayaan waa dilayaan waa laynayaan waa dhacayaan waa kale waa sidaa wey nebigeena noo sifeeyey calayhi salaatu wasalaam laakiin qofkan axaadiidii oqoon oo aan akhrisan ama dadkii yaqiina aan ka akhrisan oo aan ka digtan maxay samaynaya waa kuwa ku haraagsaday oo ka tabay ordahaya oo ama xoolaha ku beelaya xoolahoodii dadkii lagu qalayo ama ilmaha ku beelaya waxbarasho ku geysanaya dugsigan iyagee qur-aanka tajwiida looga akhrinahayaa tajwiidka ahlu sunna waljamaaca soo rartay oo naqliga soo rartay waa bililo waxay akhrinaya isla kale jidiya nebigaa sheeganaysa qur-aan qoon halkan runtanusa dhaafi nebigaa sheegay laakiin adigu nebigaaga khilaafta asad meeshii duurka la wareegto meel inaan la yacanto dariiqu subru shaydaan raacda halka kaaga cadaanaysa taasaa halka kaaga cadaanaysa marka qofkii ilmo dhalayn oo ilmihiisa ka xifdisado qofkii yacni waalid yacni waalidkiisa inuu ka xifdisado ahladiisa ka xifdisado taasi waa laa dadka saasaan ku baraarujinay axaadiidda nebigan ugu yeeraynaa calayhi salaatu wasalaam sidaa uga digay akhrista axaadiidda nebiga asagaa sifeeyey ha ku qatalminina waxa ay sheegayaan nebigaa ka sheega hore u sheegay markaad axaadiidda akhrisata markaasaad ka dhargaysaa markaasaad ka dhargaysaa marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay iimaankoodu inuu yahay carabka keliya uu carabka keliya bu halkaa qalbigaa ma gaarsiisada iimaanuhum binutqi laa bilqalbi qalbiga maaha ma gaara qalbiga waa maran yahay waa bannaan yahay qalbiga wax diinuhu kuma jiraa idan ruux qalbigiisii maran yahay inaad tiraa afkan waxaan ka qaadanaya uu ka sheegayo adiga ilmaha aada waxbaraysana markaa wax kaa barayaan afkuu noqonayaa kale markaasoo waa ka ilmihii hadda adeegsanaya oo waxbari jiray waa ka qarxiska u adeegsanaya infijaarka u adeegsanaya oo aayada u qorahaya markaasuna jannada gelaysa xuurciinta hore ka guursanaysaa inta waraaqa loogu qoray aasoo run moodahaya ilaa awalba afkan wax looga sheegay ilmihiina ka ilaashadaan leen axaadiidda nebiga marka waa noo soconaysaa xalaqaadkeedu biidni illaahi alkariim haddana halka xalqadii yacni shanaad halkaasaan ku joojinaynaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu